iyadoo maanta ay ku beegnayd 19ka bisha lixaad 2022 isla markaasina maalinta loo asteeyay kalfadhiga koobaad ee golaha deegaanka degmada Burco ay ku dooranayaan maayirkii iyo maayir ku xigeenka ayaa gabi ahaanba kalfadhigaas uu baaqday xildhibaan isbahaysiga golaha deegaanka degmada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay afafka hore ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay yiraahdeen iyagoo aqlabiyadaba joogan iyadoo maanta ay tahay 19kii bishii lixaad oo kalfadhigii koobaad ee golaha deegaanku uu ballansanaa waa aragtaano maanta dib u dhacay wax dhibaatii ma jiraan dowladdeenna amarkeeda waynu qaadanaynaa kulligiin wada mas-uuliyiin baynu nahay reer Burco innagaa mas-uuliyadii inaga saaran tahay magaalada iyo dalka iyo degmadaba waxa aynu doonaynaa inaynu maansaaj tirno oo aynu u sheegno inaynaan furfurmaynin ciddii aynu doorannay way dooran tahay ciddii aynu doorannay haddii berri laga dhigo iyo haddii saadambe laga dhigaba ciddii aynu doorannay way dooran tahay berrita iyo saadambe kii la doonaha laga dhigo furfurmi mayno magaaladeenna waxba yeeli mayno wax buuqa samayn mayno batrool noqon mayno wax guba biyo wax baktiyaynu noqonaynaa reer Burco wax lagu maagaa fawdo iyo dagaal iyo mataqana xasaasiyad dowladdeenna waa aqbalaynaa maalinta berita ah saacada inaga xiga waxaynu yeelaynaa si qurux badan oo ka qurux badan si walba oo mataqaanaa aynu nabaddeenna ku ilaashan karno ayaynu ku ilaashanaynaa sidaa aan idin sheegaynana berito saacada yar baa inaga xiga waxaynu qabsanaynaa shirkeennii waxna iska bedeli maayaan insha allah khayr badan baa dhacaya idinku waxaan baan doonaynaa inaan dadweynaha qancinno oo nidhaahno wax allaale wax naga bedelmaya ma jiraan maanta ay taariikhdu tahay 19kii bishii lixaad 2022 waa maalintii loo asteeyey kalfadhiga koowaad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Burco oo runtii la doonayay in lagu doorto maayirka iyo ku-xigeenka sidoo kalena shaqadu ay sida rasmiga u bilaabmaysay runtii maanta may suura gelin waxay noqotay in xagga xukuumadda dib u dhig nagaga yimi waa go'aankii ugu horreeyay ee lagu tijaabiyo golaha deegaanka ee cusub ee imika qaataan waa go'aan runtii adag laakiin go'aanka waxaan u qaadanay si xukuumaddu u dhigtay annagoo ka talinayna shacbigeega midnimadiisa annagoo ka talinayna horsocodka degmada iyo annagoo ilaalinayna sumcadda dhalinyaro iyo waxa badan ee nalaga filaya awgood sidaa daraaddeed waan dooranay labadii xubnood ee fulinta ahaa cid ma bedeli karto chaanis badan oo ka badan birito inta ka hadhay way haysteen nimanka waqtiga bedbedelaya waqtiga dib u dhigaya laakiin way cid ay maraan bay waayeen cid ay ka dhaadhacaan bay waayeen hawshaasu sidaasay ahaanaysaa haw baqanina saacadaha inoo hadhay iska nasta wallaahi saasaan isugu duubnaanayna oo wax isbeddel nooga iman maayo hamoodina in aan nala kala hadayo saacadaha yar intii badnayd baanu ciidda cas miyi baanu joognay oo aanu ka soo dhacanay wax dhex kara ma jiro xaqiiqada lagama kabado wax loodhaha inamada halkaa jooga loola hadhay ma jiraan laakiin way bislaadeen idinkaydii danaynaya idinkuna isdhibina sidaa aanu dhibtaydii ku nacaabnahayn idinku diidana dhibta annagana hanala goynina oo buuqana gelina oo rabash iyo waxaanan qaadi karin hanugu bilaabina maanta shaarkaa cadan sideenaan doonana inaad ku shaqayno idinku adeegnay reebo sheegeen waxaa ahayd maalintii la asteeyey kalfadhiga koobaad ee golaha deegaanka degmada Burco oo markaa laguna dhaariyo aanay ku doortaan labadoodii xubnooda fulinta insha allahu tacaala sidaad wada aragtaanba amarka inagu yimi ee naga yimi dowladdeennii ayuunba maanta dib u dhacay nagu keenay waxay naga xigaan waa saacado kooban sida xildhibaanadii ugu horreeyay sheegeen hadafka iyagu waa meel waa kii Burcaan u ballan qaadnay haddaba shacabkayga qaaliga waxaanu ku codsanaynaa amniga dalka iyo gobolkeennaba inaynu wada ilaalino waa cabdiamiin cabdilaahi maxamed telefishinka caalamiga ee star magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal
شبكة لوغو بلارن جيجي سوماليلاند.